waa hagaagda wadayaal warbixinta oo ka diyaariyay tacsida ay dirayeen howlwadeenada telefishinka Som News TV ee ku aadaneed geeridii qoraa Maxamed Baashi Xaaji Xasan. Halka aan kaga tallaabno iminka istuudiyaha telefishinka, waxaa igula sugan wariyahayaga Aadan Ciidiid Cabdiraxmaan oo muddo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalayay magaalada Hargeysa oo in muddo ahba uu ku shaqaynayay qoraa Maxamed Baashi Xaaji Xasan. Aadan, marka hore soo dhowow, marka xigta taariikhda aan ka hayno ama macluumaadka aan ka hayno ee qoraa Maxamed Baashi Xaaji Xasan, si kooban daawadayaasha iyo anigaba haddaad inoola wadaagto. Waa geerin naxdin leh oo ku timid qoraagii weynaa Maxamed Baashi Xaaji Xasan, oo ahaa saxafi Soomaaliyeed. Maxamed Baashi waxa uu ka mid ahaa halgamayaasha ururkii xornimo doonka Soomaalida ee SNM, muddo dheerna wuxuu ku soo jiray halgankii xornimo doonka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Sidoo kale waxa uu ahaa qoraa afka Soomaaliga wax badan ku soo biiriyey. Waxaana uu qoray ilaa iyo shan buug oo afar ka mid ah ay soo baxeen, halka hal buugna uu hadda gacanta ku hayo uu waday. Bugagta uu qoray waxaa ka mid ah buug la magac baxay Hal Aan Tabayey, waxa kale oo ka mid ah Afka Hooyo Waa Hodan, waxa kale oo ka mid ah buug la dhaho Guri iyo Haween. Maxamed Baashi Xaaji Xasan waxaa lagu xusuustaa maalmihii dambe Maanta iyo Midnimo, oo ah halhays dhaqan galay halhayskaas goormuu bilaabay Maanta iyo Midnimo? Muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu bilaabay barnaamij la magac baxay Mar Kale iyo Midnimo. Waxa uu barnaamijkaasi sheegay in uu dib uga istaqfurnaysanayo ama uu dib uga soo laabanayo markii uu arkay in aanay gonagoosidka Somaliland inay gaar u goodo Somaliland aanay dan badan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, isla markaana inay goodo aanay faa'iido u ahayn labada dhinac. Markaa waxa uu bilaabay barnaamij uu hoggaan isagu ahaa oo la dhaho Mar Kale iyo Midnimo, oo ah barnaamij uu ka bilaabay dalka dibaddiisa dhalinyaro badan oo wariyaal, saxafiyiin, abwaano iyo dad shacababa ay ku jireen ayuu ahaa barnaamijkaasi. Waa gartay marka laga soo tago inuu ahaa saxafi qoraa uu ahaa, waxaa kale oo sida dadka yaqaana ay sheegayeen in macalin uu ahaa oo soo saaray wariyaal badan uu soo saaray oo Hargeysa intii uu ku sugnaa, intii Ingiriiska uu deganaa Ingiriiska uu joogay, saxafiyiin badan uu soo saaray oo ahaa macalin bare ah. Arrintaa bal macalin bare saxaafadda oo keliya muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa bare afka Soomaaliga. Bugaagta uu qoray ee Afka Hooyo Waa Hodan ayaa ka mid ah bugaagta uu dadka dib ugu tusayo in uu af Soomaaligu badan yahay, naxwaha af Soomaaliga, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, weliba kuwa Hargeysa ku sugannaa wax badan ayuu ku soo kordhiyay muddadii uu la joogay. Inkastoo isagu dalka dibaddiisa ku noolaa hadda, laakiin intii uu ku sugnaa Hargeysa tababar wuxuu u ahaa wariyaasha ku sugan Hargeysa. Inkastoo geeridiisa guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto laga dareemay qaybaha kala duwan ee bulshadana tacsi ay la wadaagayeen ehelada iyo qaraabada, ugu dambeyn si kooban maxaad ku soo koobi lahayd? Allahu naxariisto Maxamed Baashi Xaaji Xasan. Geeridiisa waxaa ka tacsiyeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, sidoo kale dhanka Soomaalida waxaa ka tacsiyeeyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani, xagga mucaaradka Soomaaliyana waxaa ka tacsiyeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir. Taasi waxay ku tusaysaa miisaanka uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed Maxamed Baashi Xaaji Xasan, allahu naxariistee. Sidoo kale saxaafadda, dadka qoraaga, shacabka uu ka baxay, intuu way u tacsiyeeyeen. Annagana dhankeenna taasi taa la mid ah ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay allahu naxariisto godkiisana allahu nuuriyo Maxamed Baashi Xaaji Xasan. Waxa uu ahaa qof miisaan weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
تعسيتي رانيا لا يا ندري انا حسن كاين.